الله الرحيم سيد عبد الرحمن ما هلك هلا يا هلك انا خير وحنت ويا فيديو يرو قابن او كشي كان يا كريت بيراميد كجيزا اما بورا رام تي مصر ان بورا ان روحانتي سيد الله نور شيغي ارنت ماها انت بدلنا واخ اسكول الله نو دبا ما دد وين اخ لبرا وا واخ بينا واخ با كجيرين ان اسكول الله واخ لو دغا معناها ان بورا ان اي سمستر بوقرد فراعينتا اسلام مركان ايغو تلا غلين ان مركاي دنتيان كدي ميدكود لو واسو اي حسي يشي ولغي له بورا ان دمانتود هل بور حتى او كميد لا غبي هيلين ميدكي اما مام فايغي اما ماركتي جيركي اي كاتغين بوقرد فراعينتا ميدكود نو ولغود لغما هيلين een sida darteed waxa la noo sheego dhan waxba kaba jiraan hase yeeshee culimada sayniska ugu dhow xaqiiqda waxay aaminsan yihiin in piramidka maaragtay ay ahayd warshad tamarta samaysa ama energy plant tamartaas oo la garanayn waxa la waxay tahay waayo buuraha korkooda piramidada korkooda waxa ka jir jiray wax la yiraahdo capstone ama dusha sare dahab baa ugu xirnaa marka waxa laga yaabaa energy transfer inuu ahaa marka waxaa loo maleynayaa inay maareeyteen warshadahan ay ahaayeen maareeyteen qalab warshada oo korontada sameeya ama waxyaalo kale oo la garanayn ee dhinaca kale waxaa iska cad in maareeyteen piramidka aysan sameeyin masaaridii hore mana sameeyin karaan tiknoolajiyadana maysan haysan waayo waxaad aragtaa dhagax weyn oo maareeyteen guri nuskiis leeg oo hadduu ilaahay ku roon yahay maareeyteen ay adag tahay in dusha sare la saaro ama ugu yaraan ay qalab weyshishka maaragtay ama waxyaalahan wax lagu qaado marka guryaha dhisayo kale un baa qaadi kara wax yar maaha marka halkan waxaan ku hayaa video yar oo soo duubay waxaan rajaynayaa maaragtay inaad daawataan. Asalaamu calaykum. Waakan kan waa piramidka labaad, waa ta korkeeda ku lahaa cobstone-ka ama maaragtay dhismihii hore waa بسم الله الرحمن الرحيم سيد عبد الرحمن ناشن ديري ويتك ما في عيال عيال كي أو حال ربينا بحي وشوط نقص سوال بارك baan nimid dhagaxani waa granite base-ka waa ama aasaaska oo sabir mid qayb kamid laakiin saad ka aragtaan dhagax sare zoom in dhagax sare wax weey waa limestone wax weey waa limestone ee waa coral stone weey waa dhagax badda marka san video hore ka daawo qaybta hore ku aragteen badna uma dhawagiisa maxay tahay dhibaatada marka waa tan halkan ugu jira dhinaca kale waa kan waxaad aragtaa halkan dab baa gubtay piramidka waa umado hore waana macnaha fircoonka hore waa kumanaan sano arano ma aqaan intay tahay piramidka dhanna dhagaxyada way gubteen dab baa ku jira halkan waa kan waxaan dab baa kuwada gubtay garanayn waan waxay waa dunba waa dun hore umalayn maayo bilaadanka nabi aadam calayhi salaam kasoo farcmayna dhiseen hadday dhiseenna waa dad mucshee ahayeen arrintani waa lost waxa weeye technology one of the lost technology weeyaan waa aaladda tiknoolojiyada ee luntay waayo waxa dhisay lana yaqaan ruhaanti marka waa kan bal piramid kale ku kala wansi doonaa waa kan halkan waa qaybta hoose ee piramidka weeyaan kan waa dhagax waxaan dhawaa dhagaxyo gubtay saad ka aragtaan halkan dhagaxani ismarka hadaan ku ciyo waa coral stone waa dhagax badda ku jira weeye waayo goobi baad ka aragtaa waxaad aragtaan googii ku dhacay
halkana waa tan waa qaybta hoose biirmin kibiira midki waa kor marka waxaan dhagaxan fiiriya waa magalad stone dhagax la dhahay isagana macnaha markii hore horror stone walaal ka qabka loo dhisay waxaan mashiin ba sameeyay waxaan waxa ma aragtay gudun yar iyo dubay yar lagu xoqay ma ahan waxaan waa cilmi horor oo baabay halka ma aragtaa helicopter oo ku yaalay waxaan oo dhan adduunkan waa adduun isbedelay wiilana waxa ku dhacay dab baan ku gubtay saad ka aragtaan fayl baa ku jira markaas kamaasantiina qaar asalaam calaykum daawo shoo wanaagsan okay waxay intaan ka bixin biramidka kiisa ku yaala xaqiiqdii waa lix biramid inta wada saddex baan aragnaa okay waa kan waa intusaya fiiri xagga laba ku yaala halkana waa kan dhabarkayga ma aragtay midba ku yaala halkana waxaa ku yaala saddex yaryar oo laba saddex yaryar baa ku yaala marka isku darka guud waa lix qaybood weeyaan lix qaybood weeye fiirsada